doorashada cilladda aysan waqtigeedii hadda ugu muuqan in ay ku dhacayso madaxda dowladda maamulkeedii gacanta ku hayaba, mase siyaasiyiinta kalena waxbay ku leeyihiin ee bannaanka ka taagan, haddii ay mucaarad yihiin iyo haddii ay cid kale tahay? Horta salka waxay ku haysaa farsamo xumida iyo iimaan darrada siyaasiyiinta Soomaalida dhammaantoodba haysata. Iminka muddo 30 sanadood oo dhowdhowa, Soomaali siyaasiyiinteedu waxay ku heshiiyeen, maaha dadweynaheedu waxay ku heshiiyeen, maaha waxay ku heshiiyeen in dowlad qabiilo lagu dhiso. Ta Ilaahayna wuxuu yidhi wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu, inaad isku kala garataan ood isku tilmaamsataan. Oo caweys koonfur buu ka yimiday, gabadheenna waxay ka timiday, Jowhar bay ka timiday, ina samatar waqooyi galbeed buu ka yimiday, iyo wixii la caana maala ayuu Ilaahay ugu talagalay, laakiinse inaynu isku xukumno inoogumu keenin abtirsiinta. Haddii abtirsiin xukun loogu dhiibayo, dee nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa loo dhiibi lahaa oo loo oran lahaa reera ku xukum. Reera ku xukumna Ilaahay mooran wuxuu yidhi xaq iyo cadaalad dadkoo siman oo walaalaha ku xukum. Markaa dhiilada ugu horeysa halkaasay aboorkeegii iyo iliisheedu ay tahay. Ta labaadna waxa weeyaan kuwii siyaasiyiinta waxaa ku cabay biyaha caynkaasa cabay ayaa doonaya inay iyagu isxadaan oo midba midka kale u ka sadbursado. Marka laba khaa'innimo ayaa meesha imaanaysatii xaaraanta iyo qabyaaladii oo diinta Islaamka ka soo horjeeda, dadnimadana ka soo horjeeda, iyo iyagiyo doonaya inay xataa taahayna isku ogolayna mid walba midka kale intuu mid manxiisa oo xoogaa uu siiyey soo kacaysto kii kale ka soo horjeeday uu ku dumiyo. Intay labada arrimood socdaan u malayn maayo inay dowladnimo wax tarta dadka ummaduna hay wax gashato inay ka soo unkama sameeshaasi. Arrinta ku saabsan si gaar ah doorashadan in ay dhacdo oo waqtigeedii ku qabsoonto oo mid la wada ogol yahay oo dadko dhan ay ka qayb galaan ay u noqoto, dhowr shiraa la qabtay, shirkaadu ugu dambeeyana waa kan dhusamareeb 4, maxaa laga filan karaa? Waxay walaal salka ku haysaa 3 arrimood bay ku haysaa, waxa laisku diidan yahay ay wax u socon laayeen. Mid waxa weeyaan guddiyada maamulaya doorashada iyo kuwa soo xulaya, ergooyinka soo xulaya ayaa qolooyinka Villa Soomaaliya fadhiya ay doonayaan inay iyagu sadbursadaan oo iyagu soo xushaan dad iyaga u neekinaya. Kuwii ka soo horjeedana waxay leeyihiin sidaa ma noqon kartee dad madax bannaan ha la keeno. Taasi waa ta koowaad ee la isku haysto, waayo haddii taa lagu heshiin waayo wax kaloo lagu heshiin karaa ma jiro. Ta labaadna waxa weeyaan madaxweynaha oo dee hanus lahayn wux madaxweyne u yahay lowyacaddo ilaa Raaskaanboon inta Soomaali u dhaxaysa ayaa doortay gobolladii dhowrka ahaa ee dowladda federaalku ka tirsanayd inuu si kala duwan qaarkood u maamulo oo intuu ka soo dego jagadii madaxnimada u jaga Kaaba qabiil intuu ka noqdo gobolka Gadu ka soo jeedo u yiraahdo gobolkaasi way ka duwan tahay maxayday dowlad goboleedka Puntland, maxayday Jubbaland way ka duwan tahay, maxay markaa Jowharna looga duwi waayey beledweyne, maxay hayday looga duwi waayey Gaalkacyo, maxaa looga duwi waayey Boosaaso, gobolkan maxaa gaar ka dhigay madaxweynuhu? Markaa waxay caddaan tahay inuu reer xaafadeed noqday uu gobolka uu ka soo jeedo uu doonayo isagu inuu maamusho ayna ka mid ahayn dowlad goboleedka Jubbaland. Taasina waa ta labaad. Ta saddexaadna waxaa la isku haystaa waxa weeye in gobollada waqooyiga dadka Soomaaliyeed ee ka soo jeeda siyaasiinta halkan joogto Cabdi Xaashi guddoomiyaha guriga sare uu ka mas-uulka yahay in la doonayo in iyadana dowladdu arrintaa maamusho. Mar haddayna maamulayn Jubbaland dadka ka soo baxaya baarlamaanka soo gelaya, mar haddayna maamulayn dadka ka soo baxaya Koonfur Galbeed ama ka soo baxaya ka soo baxaya gobollada kale, maxaa keenay in gobollada waqooyi loo ogolaan waayo dadkiisii inuu waxa soo doorto maxaa soo bixi waayey? Marka saddexda arrimood la isku hayaa ee la isku mari lahaa muddaba waa saddexdaa weeyaan. Haddii xalaal raadinayna way dhib yaraanaysaa. Xalku muxuu markaa noqonayaa? Gadana ha ka mid noqoto gobolka ku taalo Jubbaland state ay ka mid tahay, qolooyinka reer waqooyigana way dhib yarta waxa weyn, odayaadoodi iyo waxoogii baa jooga, iyagu ha u madax bannaanaado, iyagu ha soo xushaan, guddigana iyo ergooyinkana ha madax bannaanaadaan, cid madaxweynahan ayayna oo axan, kuwa ka soo horjeedanayayna oo axan, waa wax dhib yar weeyaan haddii xalaal rabo. Taas weeyaan arrintu.